waahweenku midaysan ololaha hooyo u heli qarankaaga oo diyaarinaya sahayda qallalan ama raashinka fudud ee dhaqsa aan isku bedelin kaas oo ay ugu tala galeen inay ku garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira kooxda Al Shabaab barnaamijkan waxa soo agaasimay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir waxa se fulintiisa iyo hawshan baaxadda leh ee diyaarinta cuntooyinka dhabarka u riitay ololaha hooyo u heli qarankaaga oo ah iyagu haween had iyo jeer taageero la garab taagan ciidanka difaaca ku jira hooyooyinkan oo ilaa saaka dabka ugu jiray in aysan baahan ciidankooda ayaa waxa booqasho dhiirigelin ugu yimid wasiirka cadaaladda mudane Xasan Macallin iyo wasiirka arrimaha gudaha mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh xubna ka socday xafiisada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir wasiir Xasan Macallin iyo wasiir Cali Yuusuf ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay kaalin mug leh ku leeyihiin difaaca dalka iyo dawlad dhiskaba runtii looma kala harin anaga laftigeena waxay noo tahay farxad inaan aragno oo shaalkan ka socota oo lagu dhiirigelinayo lagu taakulaynaayo ciidamadeena jooga dagaalada ku jira oo halganka ku jira xaqa إن شاء الله تعالى إن أول بسيط اللي ذكر برتاي قبلها سوامارية دمانتين سيدا تاريخ دو ودغور يسو سيدا اللي ذكر برتاي يات كجرتين حلقن كي آيات هايسان نويلش إن سومانتا وحا يكجي فانو وإذن كا مالين كا إي بلابتاي يمانتا إن تساق ودان هنتي وآذن كلا قوينينا وحي تسينا يسا أنناغ وحي نتسينا يسا قول عدو وحي تسينا يسا إن أنا نلقات كان كرين aan la bajin karin ayaa tusinaysa dad oo daalaya ama ma taqaana sabarkooda iyo dulqaadkooda yar yahay inaan ahayn maaragtay gabdhaha afka ka dagaalamaya oo ilaahay ma taqaana afkooda geliyay maanta waxaan tilmaamayay gabdhaha Soomaaliyeed gabadha walba qaar ku taala gabadha gudoomiyada garabkayga taagan dhaawaca jirkeeda ku yaala Zainab gudoomiye Zainab wuxuu u yahay yacni waa dhaawac sharafeed waaye waa muuqaal ah gabadhaanu halganka ninkaga qayb qaadatay gabadh walba Soomaaliyeed badankeedana waa ku taalaa midda walaalkeedii dhintay midda wiilkeedu dhintay midda zawjkeedu dhintay anaba oo kaleeto waan xasuustaa suldaana walaalkeed ayaan ogahay iyaduna saas oo kale aanu garab agtaagnayn gabadh walba Soomaaliya ayaa marka maanta inaad u taagan tihiin oo aad leedihiin nafurnimo waa intaas oo dhan wiil hadduu dhinto iyo wadaadkaagu hadduu dhinto iyo haddii uu waxaas oo dhan waa nufurnimo inta badanna inta hadda garanayo dee ayagoo frontiga ku jiro dagaal ku jira ayay dhinteen macnaheedu waxa waaye guusha annaga iska leh guusha annaga iska leh weliba markii aad yacni waxaa isku duba ridaysaan oo biyahaas leh oo timirtaas leh oo burkaas leh oo hilibkaas leh waa dabka aad ku jirtaan runtii wax oo wax weyn waaye oo aan dhiirigelinaya ciidankeena cadowgana qalbi jabinaya aniga iyo wasiirku inaan maanta halkan nimaadno oo gabdhaha Soomaaliyeed barnaamijkan hooyo u heli qarankaaga aan kala soo qayb galno annagoo horeyna kala soo qayb galnay aad iyo aad bay farxad iyo sharaf noogu tahay aad iyo aad baana gabdhaha Soomaaliyeed u bogaadinayaa dowladnimo ama ciidan ha noqoto wax horeynaya ama dowladnimo taabaga laga rabo ha noqotee meelaysa dhinac taagnayn guuli ma taallo marka runtii waan aragnaa dabkaanu tagnay waxa ay ku jiraan iyo waxa ay isku duween iyo waxa kaloo ay damacsan yihiin maalinta wax dhacaan iyo markastaba inay goobihii iyo xarumihii iyo isbitaaladii ay la taagan yihiin nooc kasta oo wax lagu daryeelo xataa maqasyada ay wataan dharka ay wadaan nooc kasta ay wadaan waan uga hambalyeynaynaa runtiina taas waxayna tusaysaa inaan cadowga ka guuleysan doono in muxuu ahaa dadkeennu si dhinac taagan yihiin ciidamadooda aameen iyo maalin ku jira muxuu ahaa halganka ay dalkooda u horayaan naf iyo maal runtii bini aadanku inuu iska noolaado oo cunto u noolaado inuu cuno maahan waa inuu hiyi iyo han leeyahay
وإنه قبل نماذا يوم حواها حر نماذا يو هدي إلى هيدا كذا اللي يه شريتان كيسو أي كشرف بدن تاي إنه نولاده بلا معنى نولاده مركا مركز تنا أساس كأسل كيسو وقبلها سوماليات أما هو يها هاتو أما محمد يرسو كريسة هنغطو هو يحليمه ومغليسن قبل كذا يوم حواها هذا الكذا محواها وإنها بدن حمبار سنة قفت اللي يراه دو سلطانو يانا وحواها هسيدا ومغليسن لما هو كوء مسيهين هبين يمالين بيسوتشي دان إذا ما دينا وحن وغيسيرينا إن إياقا كلية أسن سوتشيتكو أحاين لن دولانا لغا سوتشي دو هلقن لغوشرو ومدحوينوه دي وادين دون المغضايو مرنا وحو كوشرا سواتو تقل حفيسك وقرشو كوشرا مرنا سعود بو كوشرا مرنا ميلك لا أكفك بو كباد الدوريا باهيدا دالكان هوي أهي لقران كاغا وحاكومي ديسان لمان باهوين وينها سوماليات وحين أولوه داني أغو تلقالين إني كبرا رجيان مدحدا قران كا يبلشوين تا سوماليات محمد صوفي سنة شبال تي في مقدشو انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لقران انترنت فايبر أه وحواري سوية هاي 12 ميجا بايت سبير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كانال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة